madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay islamarkaana kusoo galay shalay safar dhulka ah ayaa maanta ka ambabaxay magaalo xuduudeedka magaalada wajaale isagoo dib ugu laabtay dalkiisa dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. Wafdigan ayaa waxaa sii sagootiyey xubno wasiir ah oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, islamarkaana kusoo galay shalay safar xagga dhulka ah ayaa maanta ka ambabaxay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, islamarkaasina dib ugu laabtay dalkiisii dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya. Wafdigan ayaa waxaa sii sagootiyey wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeman Cali Koore, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Caateeye Fariid, bala saabka gobolka Gabeley iyo maayarka magaalada Gabeley maamulka degmada Wajaale, halkaas oo warbixin naga siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay ka wada hadleen iskaashiga dhanka nabadgelyada iyo isku socodka labada dal, ganacsiga iyo arrimo kale, waxna hadalladiisii ka mid ahaa: aad baan ugu faraxsanayaan madaxweynihii dowlad deegaanka soo dhaweyno, aan Wajaale hadda joogno si nabadgelyo leh. Muddadii labada maalmood aan joognayna waxaanu ka wada hadlaynay danaha iyo waxwada qabsiga labada maamul iyo labada deegaan ee ka dhexeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu runtii aragno labada dad ee walaalaha ah. Siyaabaha weyn aan u wada hadlay waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah ganacsiga, waxaa ka mid ah wixii ka yimaada ee isbeddela arrimaha Geeska Afrika, oo aan rabno inay bulshadu dhan kasta ay noqdaan wax la iskaga og yahay. Guul baanu rajaynay, iyana guul bay noo rajeeyeen. Wixii aanu isula nimanda isku afkarnay. Wasalaamu calaykum. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.